مدوينها كودا كان حافظ برع الشيخ مجالا دا بربرا يمانتا عبا الشيك موتيي بيهيران صوفوت سارتي حافظ دا سي بليه ودن بيي وعاني مدهرا دا عبا شا اللهور تاقين حرونتا وكالا دا بيها مجالا دا بربرا هلقا شو اي كشاقين ان حافظ دا سي بيه الان باني اي هاي سو يدادت كي هلقا شي تاقي غار كود نساليق عدح اللو تحاباي اسي دا اي دات كاسي شاقين مرا اي دات كاسي بنا هاوين اي لها الليين ورباهين تا وحاي تلمامين ان حافظ دا سي بيه اي قباب سيهين حليقان حقاقا سلمر كانا انا اي مالمها غار كود بيه dad waa dinare somaliland ah oo magaalada kuleeb barbaro ku noola saaxiib harad baan laayay ma tibaanu lahay gaari al maliin dabarkaan ku arooro oo ku daaro oo ku soo dhaafsana waxaan u mida kale dadana dabar ku somaliland ugu jiraa ama waxaan aanu bakhti gaadna harad maalka ma taa tamaan sidii la yiraahdo saddex bilood bay bi lama arag magaalada berbera oo waligeed yaa lehed biya laga waayo magaaladu saddex bilood biya ma aan arag burxa sheekh waliba xafada burxa sheekh saddex bilood biya ma arag iyo jaamalaayo saddex bilood biya ma arag meydkii gaayba wax lagu haysan waayo wax lagu meedho loo waayo saddex bilood oo engegan meelay yaali meelay jiraan ma aan arag burxa sheekh waliba soo aroon oo barwaaq kooneed iyo ka baanaba ka qaadan hadda waxaan leenahay dadkan la helay inta la helay ayaa aan biya aan aan qabayna tan la helay yalla khalal hayn fada burxa sheekh waxaan u biya laan mudelix bilooda ilaa maar waxaan u tagnay ahelin cabashadan biya la'aanta ee ka soo yeedhay xaafadda Burca Sheekh ee magaalada Berbera ayaanu isku daynay inaan wax ka weydiino maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera balse nooma aysan suura gelin inaanu helo maareeyaha xilligaas ay mudaharaadadu soconayeen iyo kadib Kariim Saciid Saalax Hoon Cable TV Berbera.